tahay saaxiibadana dhageysanayo wali idaacada maanta ayaynu ku guda jiraa. Beeraley ku nool deegaano hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay in dalagii ay ka cuntay ama ka baabi'isay koronkor, taasi oo ka soo baxday dhulka oo sanadkii hore uu ku reebay halkaasi ay ximaray Soomaaliya. Cismaan Madaale ayaa warbixin arrintaasi ku faahfaahinaya ka soo diray magaalada Cadaado. beeraleyda ku nool magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sheegay in koronkor uu ka tagay ayixii sanadkii hore ku habsaday dhul beereedka ay hadda ku dilaacday oo ay cuntay dalagii ay beerteen. beeraleyda ayaa sheegay in cayayaan kale oo yaryar u wehliyo koronkorta kaasi hoosna waxyeelo gaarsiiyay beeraha. Siciid Cabdi Axmed waxa uu ka mid yahay beeraleyda ay saameysay koronkorta oo ay ka cuntay dalag isugu jiray cambe, yaanyo, babaay, moos, barbanooni, haruur, sisin iyo caws. dalagan oo uu beertay horaantii bishii Maarso ayaa koronkortu ku soo baxday xilli la filayay inuu miro dhalo. koronkortan oo ah ayax yaryar oo aan haadi karin ayaa eber ka dhigaya dhammaan wixii ku yaala beerta. beertiisa oo ah 6 hektar ayuu ku maalgeliyay lacag dhan $800 asagoo oo filayay inuu ka heli doono $2,000 oo faa'iido ah oo isugu jira abuur iyo falitaan iyo makiinadaha gala iyo biyihii lagu waraabinay intaas isugu jira. marka rajada aan qabnaa in waxaas lacagtii ay ka soo laabatana boqolkiiba xataa ma dhama 5 ma dhama in wixii aan gelinay ay qarashka xataa inaga dabarto rajadana aad u hooseysa. dalaga u soo go'ah ayuu u iibgey jiray suuqyada magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo, balse xilligan beertiisa ayuu sheegay intaasi meesha ay ka baxayso. Siciid wax soo saarka beertiisa ayuu ku maareyn jiray nolosha qoyskiisa oo ka kooban 10 qofood, asagoona lacagta uu ka soo saarto beerta u kala qaybin jiray biilka reerka iyo kirada guriga oo ku bixin jiray $100 bil walba. adoo qoys ilaa 10 qofood ka kooban ayaa ay beertan ku tiirsan tahay laga dabaraa waxaan maartay nolol maalmeedkooda iyo maartay wixii ay noloshooda ay quudan lahaayeen. marka sanadaha wixii ka horeeyay aad bay noo anfacday oo maartay aad bay nolosheena u fiicneed, laakiin sanadahan dambe xoogaa isbedelkaas jira, laakiin qoyskuna aad bay ugu fileed oo wixii beerta ka soo baxa ayaa lagu biili jiray. marka laakiin sanadkan xisaabteena waxa weeye hadii aanan kaalmo helin ama aanan meel kale wax ka helin waxa nolosheena aad bay u liidataa. Cabdiraxmaan Abshir Cabdi oo ah gudoomiyaha ururka iskaashatada beeraleyda oo lagu magacaabo Asal oo ay ku midaysan yihiin 250 ruux oo beeraley ah ayaa sheegay in ay adag tahay in lala dagaalamo koronkorta oo ka soo baxaysa dhulka gudaha beerta. wuxuu sheegay sunta lagu dilo koronkorta meesha ugu sokaysa ee ay ka heli karaan inay tahay magaalada Muqdisho oo ay halkii liitar ugu imaanayso $25, taasi oo qaali ah. beeraleydana aysan awoodin maadaama aysan jirin wax dhaqaale ah oo ay soo saaraan beeraha. niyo sunta la isticmaalo waa qiimo saayid ah xamar la keena qiimo badan bay ugu fariistaan dadka heli karaan wax banaa way qiimo badan midoo kale halka liitar oo kale waxaan ugu yimaadaan $25 oo kale ku imaanaysa caadada ku imaanaysa, laakiin dadku way awoodaan in gataan way awoodaan dadka awooda ayaa wuxuu ka dili karaa 3 hektar 3 marjibal uu ka dili karaa waa diliya ninka heli kara waa dili karaa, laakiin ma ahan dadku way haystaan waa 1 iyo 2 wax dhig farqayso waa beeraha hadda la dagaalamaya. Siciid Cabdi Axmed beertiisa oo ku waraabiyo ceel gacmeedyo waxa biyaha looga soo saaraa matooro shidaal ku shaqeeya. wuxuu intaasi raaciyay in abuurka sanadkii hore iyo sanadkan oo qasaaray uu ku qaatay lacag deyn ah oo lagu leeyahay $2,000 oo deyn ah. Cabdiraxmaan Macalin Maxamuud oo qoyskiisu ka kooban yahay 15 qofood oo beer ku leh meel 5 kiiloomitir u jirta magaalada Cadaado oo ay uga baxaan qaraha, kabsarta, mooska, digirta iyo ganleyda ayaa ka warbixiyay saameynta ay koronkortu ku yeelatay beertiisa. ayaanka laftirkiisa anigu in badan ayaan aqoon sida anigu aan u jeeday ama aan arkay bahal caarada la yiraahdo waan arkay ayaxaas oo kale waan arkay bahal kale oo maartay aan dareemayno oo maartay faranfarka bahal la yiraahdo waan arkay. marka bahalo badan baa jira oo beerta abuurka waxyaalo gaarsiinaya runtiina dhamaantood ma soo wada koobin, laakiin inta anigu aan arkay oo saameynta igu yeelatay intaas ka dareemay.
cabdiraxmaan beertiisa waxaa ka shaqeeya 5 qofood oo shaqaale ah kuwaasi oo qaata mushaar bilo ah oo qofkiiba la siiyo $200 hase yeeshee xilli beereedkan ayaa u muuqata mid saameyn ku yeelan doonta wallahi hadda shaqaalaha iga shaqeeya ilaa hadda 5 qof hadda ka shaqeysa oo badanaa si joogta u joogta mid kuwa beerta falitaanka u jooga kuwa waraabkaas u jooga iyo kuwa waardiyaha kale xoolaha kale maartay beerta ka waardiyeeya waana dareemi kartaa qof shaqaalaha ay ku xiriiraan duruufo badan ay la xiriiraan shaqaalaha qof uu ku shaqeeyo waxa ugu yar oo kale waa inuu $200 ku shaqeeyo qofku way shaqaalaha laftirkeeda shaqeynaayo kale oo aan maartay laftiisa aan dhamaantood iska wada bixi karin inaan maartay ka fargareeyo waxyaalaha ay u baahan yihiin marka waxaan rajeynayaa in insha Allah waqtiyada kamid ah ay iga soo laaban doonaan dhaqaalaha laakiin hadda ma aaminsan xilligan fasalkan inay iga soo laaban karaan waxyaalaha hadda gashay ururka beeraleyda ayaa waxa ay qorsheynayaan sidii ay iskaga kaashan lahaayeen cayayaanka ay ugu horeyso koronkorto sidii ay u heli lahaayeen wax walba oo ay kula dagaalami karaan cayayaanka sida uu sheegay markale gudoomiyaha iskaashatada Cabdiraxmaan Bashiir Cabdi horta wacyigelinta dadka inaan ogeysiino inta cudurrada marka bilaabanaya inaan u sheegno waxa bilaabaya laga hortago waxa kale oo jira inaan maartay isku kaashano hadda ka bacdi waxa ah inaan qorshe ka sameysano cayaanadaas oo sida ay joogto noqdo hadaftan 2 sano ugu dambeysay joogto noqday inaan ogaano oo aan isku kaashano soo socdo isku digno wixii kale tababar iyo aan heli karnaa inaan isku kaashano cid aan aqoon lahayn awoon aan u kordhino dama sanooyin badan ay shiri jireen macnaa aan la arki jirin ayaxa ilaa iyo xilligii dawladdu dhacday lama arkin marka maadaama hal xilli oo la arkay looma tawaabshaysan karo marka dawladna caawisaan ma jirto cid kale la xiriirtaan ma jirto waxaan sameyn karnaa ma jirto kaliya markuu beerta soo degay kaliya waxa ogaanay in daqiiq lagu shido kaliya uu carari karo iyo ogaanay haduu beerta min kaaga hoydana uu cuni karo beeraleyda dhibaatada ugu weyn waxa ku haya koronkorada oo ka soo baxaysa dhulka taas oo ka tagay ayixii sanadkii hore ku degay deegaanka koronkorta ayaa ah mid aan gaarin xilliga haadista taasi oo adkeynaysa inay kula dagaalamaan waxyaabaha lagula dagaalamo ayaxa sida shanqarta dabshidista iyo wixii la mid ah maadaama wixii kasta oo lagu sameeyo aysan awoodin in ay haado waxa ayna isku si u cunaysaa dalaga har iyo habeen intaba Ismaan Maxamed Axmed Cismaan Madaali raadiyaha arrimaha bini'aadanimada ee Ergo magaalada Cadaado Ergo waa shay oo qof kasta oo Soomaali u garan karo weeye